gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee xirsi cali xaaji xasan ayaa soo saaray qoraal siyaasadeed oo ka kooban 8 bog kaas oo uu ku dul istaagay siyaasadda arrimaha dibadda soomaaliland iyo 23 sano halka soomaaliland taagan tahay guulaha la gaaray gaabisada jira iyo cidda mas-uuliyadeeda leh gudoomiye xirsi waxa uu sheegay in kasoo kordhibkii gumaystaha dowlad xumad ee xigtay kacaankii iyo nidaamkii kaligitariga ahaa iyo dibkii qaxoontiga iyo kala yaacii bulshada reer Soomaaliland ee taafaha caalamka haddana wali aanay muuqan mustaqbal ifaya oo lagu hirtaa iyadoo ay jirto sawirka qaldan ee dunida Soomaalida guud ahaan ka haysato waxa uu gudoomiye xirsi ku doodayaa inay darbiga Soomaaliland jabi karto maadaama ay tahay buqaad xasiloon oo nidaam dimuqraadi ah ka jiro taas oo keeni karta inay dunidu ku xusto sooyaal wanaagsan oo lama jirto waxa kale oo qoraalkaas lagu xusay inay Soomaaliland sameysay dadaal gudaha gaar ahaan nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo horumarka kaabayaasha nolosha balse uu wali maqan yahay oo aan la gaarin yoolkii iyo higsigii ugu weynaa ee ummadu lahayd kaas oo ah ictiraafka waxaana jirta qabyo muuqata dhinaca ictiraaf raadinta gudoomiye xirsi waxa uu isweydiiyay Soomaaliland ictiraaf miyey weyday mise jidka la hayaa qaldan gudoomiye xirsi waxa uu si cad u sheegay in aanay Soomaaliland tan iyo markii ay la soo noqotay madaxbanaanideeda aanay lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo sugan taasoo lagu saleeyo qorshaha ictiraaf raadinta iyadoo xukuumadda timaadaba jeexda jid cusub oo kaliya saaxiibaan xasaasiyad ka qabin madaxbanaanida Soomaaliland lagu beegsanayo iyadoo oo maanka lagu hayo filashada aadka u sareysa ee bulshada reer Soomaaliland waxaana madaxda bulshada la wadaagaan macluumaad aan filashada sareysa ee bulshada aan daaweynayn kaasoo nuxurkiisu yahay inuu aqoonsigu soo dhow yahay iyo in la isla soo afkartay iskaashi laba dhinac ah iyo wada shaqeyn taasoo kaliya ay mas-uuliyadu iskaga ridaan culayska markaas qaybaha bulshada kaga imanaya gudoomiye xirsi waxa uu yiri waxa haboon inuu qaranka Soomaaliland yeesho himilo qoran hiraal qeexan iyo siyaasad arrimo dibadeed oo leh tiirar kuwaas oo ay ka shidaal qaadato wasaaradda arrimaha dibadda xisbiyada iyo muwaadin kasta oo ka hawlgalaya raadinta aqoonsiga Soomaaliland isla markaasna aanay saameyn ku yeelan isbeddelada xisbiyada ama si kasta oo madaxweynayaasha iyo wasiiradu xilka ugu kala dambeeyaan waxa kale oo gudoomiye xirsi su'aal geliyay sababta ay Soomaaliland xiriir dhow oo joogto ah u leeyeen weyday dalweynaha Mareykanka iyadoo madaxweynayaashii Soomaaliland soo maray iyo xataa madaxweynaha haatan min hal mar ay safar ku tageen iyadoo aanay dhinaca kalena jirin wax xiriir ah oo ay Soomaaliland la yeelatay dalalka awood ahaan ay isciliyaan Mareykanka ee Ruushka iyo Shiinaha arrimaha kale lagu xusay qoraalka uu baahiyay gudoomiyuhu ayaa waxa kamida jiritaan la'aanta wax xiriir ah oo ka dhaxeeya Soomaaliland iyo jaamacadda Carabta iyo midowga Afrika oo ay dunidu sheegtay inay u daba fadhido qadiyadda Soomaaliland taasina waxay u muuqataa ayaa qoraalka lagu yiri inaynu rabno inay dunidu inoo garato aqoonsiga ee aanu jirin tacab iyo farsamo inoo qorshaysani gudaha Soomaaliland ayaa lagu sheegay qoraalka inay ka jiraan caqabado saameynaya ictiraaf raadinta oo ay ka mid yihiin tabashooyinka siyaasadeed ee ay qabaan deegaanada qaarkood saami qaybsida kuraasta baarlamaanka iyo jiritaanka shakhsiyaad Soomaaliland u dhashay oo ka soo horjeeda go'aanka ay Soomaaliland kaga madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale caqabadaha dhinaca dibadda ayaa iyaguna waxaa ka mid ah Soomaaliya midowga Afrika iyo danayn la'aanta quwadaha dunida ee leh codka diidmada qayaxan gudoomiye xirsi waxa uu ku baaqay in laga mira dhaliyo wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay Soomaaliland fursad ugu weyn ugu jirto iyo sidoo kale in door muuqda lagu yeesho isdhexgalka gobolka Geeska Afrika iyo isweydaarsiga kheyraadka iyo farsamada aqooneed dhinaca kalena waxaa qoraalkaas oo aad u dheeraa dhinacyo badanna taabanaya lagu xusay khataro muuqda oo saameyn taban ku leh sawirka qurxoon ee Soomaaliland dunida ka iibiso kaasoo ah nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda waxaana ka mid ah muddo kororka ka caadiyoobay hay'adaha dawliga ah ee doorashada ku yimaada sida madaxweynaha golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka iyo dhammaan hay'adaha si markay muddadooda sharciga ahay dhamaato muddo kordhin aan inta badan sababaysnayn loo sameeyo gudoomiye xirsi waxa uu faahfaahiyay waxa uu uga jeedo mudane aan wax baran kaasoo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay kasoo aqoonta uu qofku ka helo heerkiisa waxbarasho ee uu taagan yahay waxa uu hoosta ka xariiqay inay walwalkeeda leedahay inay meesha ka baxdo aqoonta dhinaca shaqada iyo waayo aragnimada shaqada la isku gudbin lahaa marka uu isbeddel ku dhaco waxana uu tusaale u soo qaatay in doorashadii golaha wakiilada ee dhacday 2022kii kaliya uu soo noqday hal mudane halka doorashadii 2015 ay soo noqdeen 13 xildhibaan
oo tirada guud ka noqonaysa 415.8. arintaasina ay walaaceed leedahay halka hadii la barbardhigo doorashooyinkii dhawaanahan ka dhacay Mareykanka, Ingiriiska iyo Kenya ay kala yihiin. Mareykanka waxa soo noqday 406, Ingiriiska waxa soo noqday 407, halka Kenya uu soo noqday 242 ee tirada guud ee baarlamaanka wadamada. Arrimaha kale ee qoraalka lagu sheegay inay Soomaaliland hoos u sii dhacayaan ayaa waxa ka mid ah dimuqraadiyadda, hufnaanta hannaanka adeeg bixinta hay'adaha dawladda, xaq dhowrka xuquuqda aadanaha, dawlad wanaagga, iyo ilaalinta xorriyadda saxaafadda. Gabagabadii waxa uu gudoomiye xirsi qoraalkiisa kaga digay inuu madaxweynuhu sameeyo muddo kordhin muddo xileedkiisa ah, in la faragelin lagu sameeyo guddiga doorashooyinka qaranka, iyo in la ixtiraami waayo xorriyadda qowlka. Isagoo ku soo xidhay tala uu u jeediyay siyaasiyiinta maanta, waxaanu yidhi: daneeyayaasha siyaasadda, waxaan jecelahay inaan xasuusiyo dawladdii Soomaaliya ee mar ugu xoogga weyneed Geeska Afrika waxay ku burburtay jibaddii kacaanka iyo dafiraaddii rabitaanka dadkiisa. Riyadii Soomaali weyn oo mar ahayd himilo siyaasadeed waxay ku luntay jibaddii iyo dafiraad laysku qaabilay. Taariikhduna siyaasiyiinta maanta jooga qaarna wanaag bay ku xusi doontaa, qaarna dhibaato.